anigu waxaan odhan lahaa qodobka qodobka xogogaalo noqoshada xaaladda guud ee dalka xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin danyarta xoolodhaqatada beeralayda iyo dadweynaha kale ku sugan ama ku noolba degmooyinka iyo gobollada dalka ilaa qodobkaas aynu saa u qornay isaga waxaana soo horumarin lahaa sidii maxamed sheegay qodobkan maxay ahayd xog wareysiga mas-uuliyiinta dalka sida wasiiradaalkan ku taxaan oo kale ma hayadaha dowladdahalan ku qoran in kuwa xagga hore aynu warbixinta marka hore ka qaadano oo iyagana aynu qodobka saddexaad ka dhigna halkaas ayaan soo jeedin lahaa qodobka xogogaalo noqoshada shaqaaqooyinkii gobollada bari ayaa waxaan ku bedeli lahaa xogogaalo noqoshada xaaladda guud ee dalka taasi wax walba hoos imanaya ta kale dhammaystirka xalwhelidda mashaakilada ay keenaan shilalka gaadiidku ayay ku kooban yihiin qodobkan aabida sii noqonaya midaynta magdhow ay ka sameeyeen gobolladu iyo sidii loo heli lahaa caymis qaran waxay hoos imanayaan qodobka halka ay noogu qoreen xalwhelidda mushkiladaha keenaan shilalka gaadiidku aynu kaa ku daysan oo hadhowto inagu tafaasiil details inagu hadhowto inagu kala fasiranno oo aynu kala macnaysano ajanta ahaanun qodobka ay noogu jirto labadan kale meesha ku qoran ee sii kala faasan ha laga saaro qodobka ha lagu celiyo halkaa intaas baanu soo jeedin lahaa sida kale aan ku ansixinaa ajantaha.